بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وثناء لله وصلاة وسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وريكتو ما أنتو أو أي بيشو تهي سيدة دي لباتكي بيشي تومناد لبادا كونكو بي لباتن كسو بحدي حس بيغا كلمية كو محمود حاشي عبدي أو قد دا فلين تحس بيغا كلمية أو قد دوميها حس بيغا كلمية وجيد دا وايد حبين نمادا حس بيغا كلمية aniga oo tix raaciya go'aanka anshaxmarinta ah ee ay soo saareen guddida anshaxa xisbiga kulmiye maanta oo ay taariikhdu tahay 28kii bishii 10aad 2022 fadhi ay yeesheen kadib markii aan la tashaday hoggaanka xisbiga kulmiye kadib markii aan la tashaday guddida fulinta xisbiga kulmiye kadib markii xubinta qoraalkan xuseeya uu jabiyay dhamaan bixirarka iyo shuruucda uu yaalo xisbiga kulmiye kadib markii isagoo aan ka mid ahayn hoggaanka xisbiga kulmiye guddida fulinta xisbiga kulmiye iyo guddida golaha dhexe ee xisbiga kulmiye uu siyaabo khaldan uga faa'iideystay magaca xisbiga kulmiye waxaan go'aamiyay in aan si buuxda u aqbalay go'aanka guddida anshaxmarinta ah ee xisbiga kulmiye isoo gudbiyeen oo ah in maxamuud xaashi abdi uu waayay xubinnimadii xisbiga kulmiye sida daraadeed laga bilaabad maanta oo ay taariikhdu tahay 28kii bishii 10aad 2022 in aanu maxamuud xaashi abdi xubin ka ahayn xisbiga kulmiye sheegana karin magaca xisbiga kulmiye allah mahadle ahmed abdi xuseen ahmed abdi dheere gudoomiye ku xigeenka labaad ee xisbiga kulmiye hadal Oo hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland